mid ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa soo jeediyay in Yuhuudda gacmaha laga xirxiro. Sidoo kale waxa uu taageeray in Falastiin ay yeelato dowlad ka madax bannaan Israa'iil caasimadda ay noqoto Qudus. Haddaba waa kuma dowladdaasi ama waa dowladdaasi muuqaalkan ee saaka kugu haya? Soo dhawaada daawadayaal. Dalka Koonfur Afrika, axzaabta mucaaradka iyo muxaafidku waxay isku raaceen in si buuxda loo garabtaago dowladda waddanka Falastiin isla markaan laga soo horjeestay Yuhuudda. Waxaa la diyaarinayaa warqad cad oo loo diriyay qaramada midoobay loogana soo horjeediyay Yuhuudda xasuuq ay geysanayso. Madaxda dalka Koonfur Afrika waxay soo jeediyeen in Yuhuudda gacmaha laga xirxiro isla markaana hadda ay tahay waqtiga ugu mudan loo helin lahaa dowladda dalka Falastiin. Dibadbaxyo ayaa dhawaan waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa lagu taageeriyay Falastiiniyiinta, waxaana loogaga soo horjeeday Yuhuudda. Marinka Gaza, dhibaatooyin hadda waxaa ka geysanaya Yuhuudda oo ciidamadeeda sidoo kale taageero caalami ah helaysa. Mareykanka, Ingiriiska iyo qaramada midoobay waxay taageersan yihiin dowladda Israa'iil oo dhibaatooyinka geysanaysa, halka Falastiin ay taageersan yihiin waddamo kooban, halka waddamada qaarna ay ka cabsanayaan in mowqifkooda ay bannaanka keeni waayaan si la mid ah siday u caddaysay dowladda dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika oo ka mid waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa ka mid noqonaya waddamada dhifka ah ee sida cad isgaarsiistaaga buuxa ugu muujiya dowladda dalkaasi. Nelson Mandela ayaa lagu xusuustaa inuu aad uga soo horjeeday isirnaceybka iyo sidoo kale in dad la zuuliyo, taas oo ugu dambeyn xabsi ku mutaystay walwalkiisii uu ka rumeeyey. Haddaba go'aanka ay gaartay dowladda dalka Koonfur Afrika muxuu kuula muuqanayaa? Aragtida in wada qaybto sheefaalada waadna ku maasan daawashada muuqaalkan tani kulantaasi nabadgelyo.